عالم كودا وما لنعانو عدل نسيه عيذا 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 ما انت عيد وانا اكسن عيذا عالم كودا وما لنعانو عدل نسيه عيذا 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 ما انت عيد وانا اكسن عيذا عزي وشرفي فرحتك وعيدة عملك صوبا مسجدك عامرة عزي وشرفي فرحتك وعيدة عملك صوبا مسجدك عامرة عملك صوبا مسجدك عامرة عزي وشرفي فرحتك وعيدة عملك صوبا مسجدك عامرة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. وغورين إلهي سبحانه وتعالى أي مهدك ودسوقناتي مركا لباد وحنم هذا علينا ولعلي محسنين تها قعنت وين كسو كيستي سيدة عروتها يراغون تها أعيد لها ينكوا أبياشي هوياشي له وحن شوقنا حرونتو أقون تهم قادة الله سعانوت waxa garbaha iga taagan masuuliyiintii kala duwanaa iyo macallimiintii ee haye gacanta ku hayay arurta yar agoonta ah waxaan halkan saaka ku wareejin doonaa lacag cadadkeedu yahay 1322 dollar oo ay soo direen walaal muxsiniin oo kala jooga dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa ugu horeen marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya waan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin sidaad uga soo qayb qaadateen laba qof oo minna Mareykanka joogto minna Minnesota joogto labada gabdhood oo kala kala dhaho Lucky Ismaaciil oo Minnesota joogta iyo gabadh Tusmo ee cilmi la dhaho iyadana Mareykanka joogta labada gabdhood waxay ahaayeen shakhsiyaadkii dadaalka badan iyo juhdiga badan ku bixiyay sida ay carruurta yar agoonta ahay ay ula farxilahayeen kuwa aabayaasha leh waxa la leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad awood ugu bixiseen walaaltinimada mutadaacnimada ee jacaylku ku dheehan yahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb qaadateen oo aad ugu soo dadaasheen oo juhdiga badan oo waqtiga badan u galiseen sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa injineer Maxamed Jaamac Sahal oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Sahal University oo isaguna qayb libaax la ka qaatay ee ciisinta carruurta yar agoonta iyo intii ila aniga la qayb qaadatay oo haday Facebook noqoto haday YouTube noqoto soo gelinayay hadii wasaabada kala duwan ay dadka soo dhigay aad iyo aad baad dhamaantiin ugu mahadsantihiin dadaalka badan ay dhamaantiin ba u muujinay walaalaha yaryar ee danyarta ee hooyada qaar hooyada haysan qaar aabaha haysan waliba qaar kood waxa jira iyana ku koobnaan inaan maalmaha ciidka oon 25 doorasiine ah waxaan uga mudan yihiin inaynu xataa gacan weyn ka geysano maadaama ay waxan ahayn qood qood kuna 25 ka doorar waxba u tarimaay waa shaar iyo surwaal iyo kabo lagama yaabo in uu u gooyo xataa maalin quriya cuntada ama biirka xaafada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan ku soo wareejinayaa mas-uuliyiinta college-ka agoonta waxaan sidoo kale si hagar la'aana oo ugu hagar baxaan ugu ducaynayaa oo ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xarunta agoonta jaamac Xasan Maxamed oo runtii dadaal badan ku bixiyay oo gacantana ku haya iyo mas-uuliyiinta kale ee la midka siday carruurta yar agoonta markasta u soo gaarsiin lahaayeen ummadda islaamka ah baahidooda aad iyo aad baan isagana ugu mahadcelinayaa runtii waa gudoomiye runtii dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiya waan ku soo wareejinayaa gudoomiyaha lacagtiina saakan ku wareejinayaa xarunta agoonta aad iyo aad baad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadis kale waa maalmihii ugu dambeeyay rabadaan maanta bisha rabadaan inaga waxaynu tahay 28 waxaanu joognaa xaruntii agoonta magaalada Laascaanood waxaa nagu soo booqday oo nala jooga oo kulankan maanta nagala qayb galay iyo ciidtiintan agoonta maalintii labaad wariye bidhaanshe maalin horena soo booqdo noo yimid maantana lacagtii uu soo ururiyey agoonta ee juhdiga badan ku bixiyey halkan nagu gudoonsiinaya aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay
wariyaha iyo TV-ga SBS aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahadis kale laakiin sida uu dareemay ama uu xaqayso baahida agoonta iyo caruurta yaryar ee la rabo in laga farxiyo la iidsiyo maxay ahayd aad iyo aad ugu mahadsan yihiin lacagtani waxay ciidsiinaysaa caruur iyo gaaraysa 60 meelahaas ama wax ku dhow oo maxay ahayd aan dharkii ciidka haysan ayaanu maanta halkan ugu qaybinaynaa waa farxad aad iyo aad u weyn marka ay caruurtu farxdo maxay ahayd oo dharkii iyo ciidkii loo qaybiyo waalidkii oo gacanta ku hayeena waa farxaya mas'uulkii maxay ahayd hawshatan maamulka u ahaana mas'uulintaasina waa farxayaan annaga intaas waxay noo tahay aad iyo aad wax u wanaagsan in maxay ahayd nagala qayb qaato ciidinta caruurta agoonta ee joogta magaalada Laascaanood maxay ahayd iyo nawaaxigeeda aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal sida aad noogala qayb qaadataan sanad walba bisha Rabadaan waxaanu bisha tan hadeer aanu maraynaa oo intan saaka wariye bidhaanshe noo keenay ugu dambeysa ilaa 300 agoon ayay ku dhawaanaysaa inta aanu ciidinay waana socota hawshu ilaa berri way sii socon doontaa cid kastoo ka qayb qaadanaysana way u furan tahay waxaanu leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay caruurta meel kasta ha joogaan Mareykanka ha joogaan Yurub ha joogaan Australia ha joogaan meel kasta walaalaha jaali ee nagala qayb qaatay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo waxaad bixiseen ee sadaqadaysateen wax ka khayr badan Ilaahay haydin ku bedelo waxaan la jooga wariye bidhaansha iyo asxaabtiisi wuxuu nagu wareejinayaa lacag uu ka soo ururiyay dad muxsiniina oo khayrka jecel oo raba inay agoonta ka qayb qaataan iidsiintooda iyo farxintooda waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalin aad u baahan tihiin haydin ka farxiyo ilaahay maali aad u baahan tahay haydin ka farxiyo miisaankiin xasanaadka aakhiriga aduunka ba ilaahay haydin ku kordhiyo allah haydin ku baraariyo haydin ku barakeeyo farxad weyn bay u tahay agoonta annana noo tahay idinkana idin tahay insha allah taala dhamaanteen ilaahay subxaana wa taala na qof wanaag iyo khayr sameeyay ajarkiisa dayici maayo ama aan magaciisa sheegno ama yaanan sheegine qofku hadduu maxaan kuu sheegaa dar ilaahay uga soo qayb qaatay agoonta inuu ka farxiyo ajarkiisa ilaahay baa subxaana wa tacaala u laban laabaya haddaanu ilownana ilaahay baan ka ilaawahaynin marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaa leeyahay qofkan ilaahay uma mahadnaqin maanta bini'aadamka khayr kasta uma mahadnaqin ilaahay uma mahadnaqo marka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin allah idin barakeeyo maanta waxaanu joognaa xarunta agoomaha tirsiga taariikhda hijriyaduna waa 1439 28-kii bishii Ramadaan ee barakeysnayd waxaan ku sugannahay xaruntii agoomaha magaalada Laascaanood waxaa maanta halkan lagu wareejinayaa dadyow isugu jira ciyaal agoomo iyo rajo lacag ay soo direen walaalo muxsiniin ah kuwaasoo ku kala nool dunida daafaheeda waxaan leenahay ilaahay meesha aad ka keenteen beddel khayr qaba ahaydi siiyo waa sadaqo loo baahan yahay mar walba in la joogteeyo agoontan waa agoon aan u baahnayn Ramadaanta kaliya in la siiyo $25 iyo wax la mid ah laakiin waxay u baahan yihiin mar walba in laga warhayo meesha ay joogaan xaaladahooda waxayna in laga warhayo ayay u baahan yihiin waxaan u mahadcelinaynaa TV-ga SBS oo barnaamijkan ciidinta agoonta qayb libaax leh ka qaatay oo ugu horeeya wariye Maxamed Axmed Jaamac Bidhaanshe iyo tiimkiisa waxaan leenahay Ilaahay ajarkan aad shaqaysanaysaan Ilaahay khayrkiisa haynu siiyo oo ha idinka abaalmariyo dadka muxsiniinta ah walaalaha barnaamijkan ka qayb qaatay ha joogeen Mareykanka iyo wadamada Yurub na waxaan leeyahay yeena ku ekaan sadaqadiinu bishan barakeysan ee Ramadaan iyo ciidinta agoontan hala joogteeyo sidii agoonta looga warhayn lahaa isla markaana baahiyahooda loo dabooli lahaa mar kasta waxaan mahad celinaynaa kun jeer iyo kow jeer adeerada iyo adooyinkaygana soo iidsiiyey waan ku mahadsan yihiin intaadan ciidan dareenkaagu seebaha caadi bay iska haddana waa faraxsana marka hore imka kasii faraxsan adigana magacaa shukri xasan cumaan waana fuu adoonkii yaabtiyaasheena soo iidsiiyey waa caadi kun jeer iyo kow jeerba xasan axmed geele dalmar aw xamis ama kaab nuur waxaan joognaa meesha hadeer joogna waa mana xarunta agoontaan joognaa deerna nimanka lacagta siiyeyna nimanka lacagta siiyey waa niman fiican se dareenkaagu siiye farxadaada ka war waa farxad aad u fiican marka hore dhar ciid ma haysatay yaa ma haysatay marka hore dhar ciid markii hore maanta wada haysataa marka hore ma haysatay dhar ciid may maanta lagu haystaa maxaad dareemaysaa maanta farxad aad u wacan
caruurta dhigaaga kula midka ka horan suwacan soo loo cidmiisa. Ha.